kadib markii waa berigii hore ee khamiista ururka al-shabaab weerar gaadmo ay ku soo qaadeen degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe isla markaana iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada ku sugnaa degmada ayaa waxaa sabab u noqotay in dagaal leh maro ururka al-shabaab iyo ciidamada ku sugnaa degmada oo markii dambe helay gurmad xooggan oo uga yimid dhanka magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxaana dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo qaarkoodna saameyn ka soo gaartay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa guryahooda halkan waa guriga ay deganaayeen qoyska hooyo cabdiyo hilowle waxaana gurigan ka muuqda burbur xooggan oo ka soo gaaray hubkii waaweynaa waa isku adeegsanayeen labadan dhinac marka laga soo tago burburka guriga qoyskan danyarta ayaa waxaa jira dhaawacyo soo gaaray 4 ruux oo isugu jira 3 caruur ah iyo 1 gabar oo ay dhashay hooyo cabdiya isla markaana ku jirtay umul waxa ayna korka ku haysay xilliga dhaawaca uu soo gaaray wiil yar oo iyadu ay dhashay xilli warbaahinta qaranka u suuragashay inay gaaraan hooyga ay degan yihiin qoyska hooyo cabdiya ayaa waxaan kula kulanay guriga hooyo cabdiya oo kaligeed ka joogtay qoyska oo dhan waxaana warbaahinta qaranka ay uga hadashay sidii ay wax u dhaceen hore salaadda markii la gelayay ayay ahayd ma ku soo dhacay geedku salaadda adoo waa baxay masaajidka u aaday anigana waa soo baxay qolaan ku dukanay qolkan jiifaa ku soo dhacay qolka kale ku dukaayay gabadhu musha ahaan la jiifay cunugu ma qale oo hadda dhaawaca ilaahay qadartiis waa soo baxay salaaddii aan u baxay qolka kale sijaadita ku dukaayay salaadii dhexdeeday bilaabatay xabaddu waa maqlaayay waa ka qalbigelastay waa ilaahay aan bariyay salaadeeda iska galay waa dukaday alxamdulilah rasuulu salaamu calaykum haddaan irina waa igu soo dhacay geedkii guurgii waa nagu soo dumay si kastaba qoyska hooyo cabdiyo hilowle ma ahan qoys haysta awood dhaqaale oo ay ku dhistaan gurigooda iyo sidoo kale qarashka ay ku bixin doonaan dhaawacyada 4 qof ee qoyskan ka wada tirsan sida ay noo sheegtay hooyadan waxayna ka codsanaysaa dhammaan madaxda dowladda iyo cid kasta oo wax haysata inay garab istaagaan oo ay caawiyaan waxaan ka codsanayaa degmada balcad iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda waxaan garada oo waxaan ku leeyahay damiir soomaalinimo ee ku jirto dad masaakiina oo waxaan ahay beeraleyo iska beerafta falataan ahayn cid meesha haysa maale dibad wax nooma jiraan waddankana shaqo kama haysan oo qof shaqaala ah oo hadda dadkay kamid ah waddan ka shaqaysana ma jirto alxamdulilah shukri nolol ilaahay xalkeeda ogyahan iskaga nooleyn dhibkaasna waa na gaaray ilaahay xaggiisa ka yimid waxaan u baahan nahay in nagala caawiyo hoyga aan ku hoynaynay waa eber mana dhisan karno awood uma hayno oo dhaqaale ma haysto maya isbitaal maba awoodaba iska dhaaf isbitaal ka dig feere iskama bixi kara xataa gaarigii lagu qaaday jaakiisa ma ahan waxyeellada in ay soo gaartay qoyskan oo keliya waxaa jira qoys kale oo soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waa kan maxamuud nuur oo ka tirsan qoyska dhibaatada ku dhacday islamarkaana warbaahinta uga waramay sidii ay wax ugu dhaceen waxaana uu codsanayaa in gurmad deg deg ay helaan أحمد محمد شبور أحمد صدال راديو تلفزيون كقناة الصومالية في مدينة بلعة.